ما دوي كذي مدن إمر وي إنتي ميتجد محاميش مخلي أني ماري ما دوي كذي مدن إمر وي إنتي ميتجد كصاحر وحكو صو مقصودي نايني وصو مرويه وحكو صو مقصودي نايني. maanta waxaan wadaa chicken yar nus kiilo ah aan rabaa inaan maraq yar aan ka suubiyo oo bariis yar cad ah inaan ku cunno walaalayga qaaliga ah ana waxaan jeclahay markasta inaan wax nila sheer gareeyo waa kana meeshan waxaan ku haysanaa nus kiilo oo chicken rub ah aan ku haysanaa iyo basal iyo waxaan kusoo daray waraqaar aan kusoo daray alahana rabaa horta inaan isku shiilo markaan isku shiilo waxaan gadaal ugu daray walaalayga qaaliga ah waa ila arkaysiin waa kana maasha allah jikina badanaa beejka ay ka buuxo marba noocaan u suubinaayo kana maasha allah wuu ku duwan yahay wax kasta waxaan jeclaa inaan ila sheer garayn walaalayga qaaliga ah kusoo dhawaada hanoo soo shiilo kadib waa isku soo dhawaada qaaliga ah waa kana maasha allah ini waa shiilayaa waa ujeedin haddana waxaan rabaa inaan kusu shiilo iskaysi shiidan aan rabaa inaan ku shiilo heerkita u gaabina cashaad cukeysa u maqashiin waa kana afar xabo heel aan soo qaadanay oo carkas yar aan ka rabno hal xabo maraq jumbo ah oo soo qaadanay adoo maraq dijaaj waa kana maasha allah maraq yar oo basiit oo chicken yar oo basiit ah waaye iyo waa kana maraq dijaajka budada ah basil wax yaraan ku darsanaynaa waxaan ku daraa silimoonka oo budada ah wax yar aada u carfuna haddaa kan dhadhanka haysatidna waa ku darsan kartaa oo budada ee waa kana asigana waan ku daray waxaan ku daraynaa inta rosemary wax yar ah kama badinaayay waa kana inta waxaan ku daraa minti oo qaleel ah iyo rosemary qaleel ah maasha allah lagama sheekeyn karo waaka intaana haddana kusii shiila waa kusoo shiila walaalayga qaaliga ah kadib waa isku soo dhaqanaynaa walaalayga qaaliga ah waa kana hawaajigii kale aan isku dardarkan ku darsanaa waaka maasha allah sidaa rabo igu soo shiilinayo ujeedini maasha allah waxaan ku darsanaa yaanyo afar xaba aan sii shiilay aan ku daraa walaalayga qaaliga ah wixii gadaal ugu dhimana waa ila arkaysii hadda marka yaanyadaana noogu soo bislaanay wax biyo ah uma dhabeynaayay markay kusoo bislaato kadib waa isku soo naqanaynaa walaalayga qaaliga ah waxaa noogu jara xulbo aan guriga si fudud ugu suursaday waxaana rabeynaa idinkan nila shaarikeeyo waa kanaa xulbadaan dhadhan waaye haddii ujeedaa xoogaa yaraan ka isticmaalay marka xalay aan biyo ku qasay marka waa habeenkii inaad biyo ku qastid oo ku dhigtaa subaxdiina waa kanaa oo ujeedeen marka hadda waan soo nadiifinaa waxaan ku shiidayna insha allahba ila arkaysiin walaalayga qaaliga ah mujeedinta xubkan dhan wasaqdan dhan aan kasoo bixinaa qolofta kor saa saaran dhan markaan soo nadiifiyo kadibna waa isku soo naqanaynaa walaalayga qaaliga ah kusoo dhawaada qaaliga waa kana maraqiyan kusoo naqanay maasha allah waa ujeedin sidoo isku dhexgalay yaanyadii dhan waa kana maasha allah waxaan rabaa hadda marka inaan ku darsado waa kana coconut cream border ah soo ah waaye marka hadda aan ku darsanaa qiyaas waa qiyaasan kartaa ana marka laba qaanda ilaa iyo saddex qaanda camal aan karabaa waa kana maasha allah tabaarakallah aada u dhadhan fiican oo isu yeelaa maadaama bariis cad waa ku cuni kartaa maraqaan ceesha usuubsan kartaa rootiya usuubsan kartaa wax oo diidaya ma laha walaalayga qaaliga ah marka hadda hadan si fiican isku soo dhexgalo kadib waa isku soo naqanaynaa walaalayga qaaliga ah walaalayga qaaliga ah maasha allah tabaarakallah waa kana xulbadii waan soo nadiifiyey tuun aan kusoo darsaday la xaba tuun wax yar cusbo ah intaan bisan u baahanahay iyo xoogaa yar biyo ah aan isticmaalayo rakhay haddaa rabtid waa ku darsan kartaa laakiin aniga hadda musaygan usuubinayaa musaygan alahan oo jecelyahay inaan kasuubiyo markasta xulbada walaalayga qaaliga ah saanaa markasta guriga ugu suubiyaa makiinada khalaatada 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 haysatida soo qaadanaysaa tuuntii xulbadii aan ku daray waxaan ku daray cusbadii yareed aan ku daray
وكنا بيرا سوق عطي وقدري مركات وفرشي ده كده بقى لارك يسين سيدو نوب صوبح ولا ليه يخالي قاوات كنا مرخة جديد أروح على رواق برده إنا قدري كده بعرف عارف كيسة يبربلوني دي بصش بساة كلمانها تبرده ده هنوصو بسلاة كده بقى سوصونا خانينا ولا ليه يخالي قاوات لالي خالي قاوة كنا حلو بدينا ما شاء الله سيدان الديار نوغوطة هاي تانك سوكرين اي او ايسارين اي دبك واركتين وحيران نور ديمان مركادن واكو حلو بدينا كسو توري وجيدي ما شاء الله تبارك الله سيدي حلو بحب ونقات ماروا عصبة تون اي حلو بس وادارو تدنا رخي قاوة وقدر سنكرتا وحلو حاربتت يعني بس الله انا مزيق وغسو بيا ما شاء الله عن جيرادة كليجي سايسك عبيسا وحنوغو ديمان لينتا واتنا وجيدي ما شاء الله سيدي نوب صوب بحذي ولا لي خالي قال لي انت هاد صو جرجرة ولا لي خالي قاوة كنا حلو بدي سيدان الديار نوب تاهي اللي انت انواي اللي انت استعمالي اللي بنان وان صو ميرتي افر حبا ان صو ميري وكنا ما شاء الله تبارك الله ساسان اقدر صدي حلو بير ومعان بدن وبسيط او سفودة او سبسن كرتيد هو هو لنا كهلي دونتي ولا لي خالي قاوة وكنا سيدان الديار نوغو تاي وحارب تدعادي او عبي كرتا حلو بذفا ايدوينك اليهين واوكتين لبرحانونك لفاها وحكستو ورون يهاي وجيغ وامرسان كرتا مدح وامرسان كرتا ادي ودفي عيهين ان شاء الله كوركا والغو دخا مركي ان شاء الله انا ايدي سوقينينا وحيابها سيدان حتى حلو بذن سيدان الديار نوغو تاي وحانتقينا دنكا او مرخي او ديار نو اه ان شاء الله وحي لما نايل اركيسين كسو دوادة جنر جنر كينو اه الله تبارك الله ولا ليه خالق اه واكنا مرقين سيدان او ديار نو ويهي بردادين وينو بسلاتي مرقاد الحاروين انكو دارو حوغير عصبو ودادين ير ايقادين ناي انكو درسانا تون سنجويل فريش اه ايهروت كفريش كا اه ودادان كا اه اسكو درسانا عرف سالها سانتاروا ولا ليه خالقة وكنا وحولي من ملها وغير حكوه ركن كدبنا بس شي بربروني قام قدرة هوراني كدمنا ولا ليه خالقة ولا ليه خالقة ما شاء الله تبارك الله وكنا سيدان وكو ديار سنين مرقين تشكين كأهاي عشير او بسيط اهواي وكنا ديار واي سيدان ونوغو بسلاضي بردديس عرفتي سوحي سنو وقبا هدن بربروني بصل عربا انو كهوريو marka ashadi yareed oo chickenki iyo bariis yar oo cad ah iyo xulbadi araba marka ina hada diyaariyo walaaliga khaliga ah hanoogu huuro barbarooniga basasha kadib oo soo diyaarina way ilaarkeysin sidoo noogu soo baxo bilcaafiye aleena wa aleekum walaaliga khaliga khaliga waa kana saxanki yar ayaan ku diyaarinayaa wa ujeedin ma sha Allah tabaarakallah sidoo noogu soo baxay qofkii barooweeyo oo jaribo ma sha Allah aad ugu heli doona كسو دوادة بالعافية علينا وعليكم ما شاء الله تبارك الله ولا ليه قال لي قاهوة كنا بريسكين عدكا اللي انتي سكما مخنا حل بدينا نواتنا انكو دياري ما شاء الله بريس وحكستاكو عوني كرتا مرخين ير او تشيكين كنواكنا سيدان انكو ديار سنة عشير او بسيط اهواي انتنا عسيرك وحانو جرب بكيري ابر اهب افرح برفك سوري دي لين انا انصو جرجري iyo qare iliin asoo shiiday am habhab iliin asoo shiiday oo liinta oranjada ah waa kana ma sha Allah tabaarak Allah bil aafiye aleena wa aleekum wala leey khaliga ku soo dhawaada cashiyaro basiit ah amaanta ugu talagalay guriga inaan ka soo biyo idinkana waxaan ila sheer gareeyay wa maraqa chicken ka sida usoo biyo khumbaha aan ku daray creamka ee kale arag laga ma sheekeyn kara dhadhankiisa barowe jareeyo wala leey khaliga ah meel kasta aad joogtiin aan wax kasta oo jeclahay inaan gurigeega usoo biyo idinkana inaan ila sheer gareeyay ayaa raba garabkii markasta taagnaada wala leega khaliga ah aada u mahadsantihiin dadka cusubna ku soo dhawaada ay idin leeyahay subscribe ka leegu dhudhufto like da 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 like badan wa idin jeclay wala leega khaliga ah dhag dhag khaligu si eheladiina la share gareeyo bil caafiye aleena wa aleekum inta haysata allah u barakeeso inta haysana allah siiyo meel kasta aan joognana isku wada duceyno wala leega khaliga ah wa kana ku soo dhawaada nala cashee wala leega khaliga ah bil caafiye aleena وعليكم انت ككل منو فيديو حقنا وحايد الله يهي في امان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.